halkana waa garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee ciyaal international airport ee magaalada Hargeysa maanta si diirran lagu soo dhaweeyey. Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fidaar oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyay safar shaqo u maqnaa dalalka dabadiisa. Maanta waa Khamiisa bisha February ay tahay 17, waxaan ku soo dhaweynaynaa madaarka caalamiga ah ee ciyaal international airport xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fidaar oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xildhibaanka ayaan soo dhaweynaynaa oo muddo ku maqnaa waddanka Ingiriiska, muddo 2 bilood ah una maqnaa shacabka reer Hargeysa, u maqnaa shacabka reer Soomaaliland. Aynu arkaynay doodihii iyo waxa weeyaan ixtifaalaadka uu ka qayb galay ee waxa weeyaan qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland kor lagu qaadayay. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow Saalimen Qaaniman, adigoo waddankaagii wax badan u soo kordhiyey, adigoo waxa weeyaan bad qaba ayuu Allah subxaana wa tacaala ku soo celiyey, alxamdulillah cala salaama. Waxaan soo dhaweynaa xildhibaan Fidaar oonu arkaynay sida wanaagsanayd ee London maarta uga hadlayay, isagana uu sababtaba u ahaa in Soomaaliland ay maalintaa 6 gobolba ay magaranaysaayey halkaasi ay ka dabaal degto markii magaranaysaayey ninkii Ingiriiska ahaa maxaa Kevin oo William oo isagana maanta yimid. Marka alxamdulillah xildhibaan farax leenahay, ku soo dhawow dalkaaga hooyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maanta waxaan isugu nimid waxaa dalkiisa ku soo laabtay xildhibaankeenii xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fidaar oo ka tirsan golaha deegaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Hargeysa ee Murudi Sheekh. Maanta waxaan oranaynaa xildhibaan kusoo dhawow dalkaagii. Kanan joognaa waa garoonkii madaarkii ciyaal. Waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaan Fidaar oo in badan naga maqnaa. Waan soo dhaweynaynaa gaar ahaan anagoo ah degmada 26 June oo uu wakiil ka yahay xildhibaanku. Waa aad baan u soo dhaweynaa xildhibaanka. Xildhibaan soo dhawow caasimadii Hargeysa ee Soomaaliland. Ingiriiskana waanu kaa daawanaynay wacdarahiaad ka geysatay. Maasha allah xildhibaan soo dhawow aad baan kugu soo dhaweynaynaa magaaladaadii Hargeysa. Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fidaar, waxaana uu ka warbixiyey safarkaasi shaqeeye dalka dabadiisa ugu maqnaa muddooyinkii u dambeeyey. Runtii aad baan idinka mahadcelinayaa sida sharafta leh, walaaltinimada leh aad igu soo dhaweyseen halkan. Anoo aad iyo aad uga mahadcelinayaa ugu horreeya suldaankayga qaaliga ah, odayada xaafadda, iyo si gaaran waxaan u salaamayaa kooxdayda 26 June oo aan wada shaqeyno, iyo maxaan ku raadaa warbaahintana tiimkaygana aad baan u salaamayaa, maayarka maarkugeenka iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta reer Soomaaliland oo dhan aad baan u salaamayaa. Intaa haddii aan ka gudbo, waad ogeydeen inaan ku maqnaa dalka Ingiriiska. Waxaan u maqnaana waxay ahayd uun qaranka Soomaaliland, dalkayga iyo dadkayga. Waxa isoo aan la kulmay ama maxaan ku dhahday warbaahinada ha noqoto, hadday noqoto maxaan ku dhahday hay-adaha kala duwan ee dowladda, sida ay noo caawin lahaayeen ama aanu wax wada qaban lahayn, ayaan maaragtay kala soo hadlay. Hadday xildhibaano noqoto, xildhibaanada golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha deegaankaba intaba waan la kulmay. Bulshada reer Soomaaliland ee joogta halkan waan la kulmay, maxaan ku dhaadaday oo kala duwan. Runtii rajo weyn bay qabaan, ididiilo fadabadan bay qabaan dadkii qurbaha joogay. Waxay u baahan yihiin dad u tago wax ka dhadhiciya, dad qaranimada Soomaaliland intay u tagto ka dhadhiciya, dad halkaa degan oo luuqadooda fahmaya, dareenkooda fahmaya, unbay u baahan yihiin cid u tagto la soo hadasha. Ingiriiskana waxaan rajaynayaa waa chapter cusub baynu bilownay in guusha Ilaahay saa inoogu wado. Iyaguna waxa weeyaan dad aynu daahada isbaranana maaha, waa dad hore aynu iska naqaanay. Inta haddaan ka imaado, runtii dalkeenna horta waxaa ku jira, maanta waad ogtihiin xaaladiisa, xaaladu ku jira emergency ah oo hadday abaaro noqoto iyo hadday noqoto sixir barar. Maanta markaa waxaa loo baahanyahay qof kastaba, xildhibaan, mas-uuliyiin, wasiiro, odayaal, salaadiin, in qof kastaba ka hawlgalo sidii uu uga qayb qaadan lahaa abaaraha iyo duruufaha shacabka reer Soomaaliland haysta. Ayaanbaa horta maanta waajibaadka ugu horeeya aynu u baahannahay inaan ka hawlgalno horta wataas. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Waad mahadsantihiin. Ibrahim Joker, CBA TV, Hargeysa.